doodeyna iyo madala santriyan u doodeyna horta dalkii xaaladiisa meesha u doodeyno meel ay ku sareysan tahay oo meesha ku soo hoyeenaysa xaaladeeda moog arriga kalena waa al-shabaab al-shabaab waxaa moodaa baryaan habacsanaan in laga aamusay xildhibaanada qaarkood ay iska leeyihiin hebel dhulkii nimantagi karno dhulkii la joogay in laysugu imaado oo dalka laysugu jiraa xamartaan hadda baryaan nabadda noqotay maadaama dagaaladii gobollada xoogga la saaray nabadda noqotay haddii gobolladii dagaaladii ka joogsadaan xamar sidaan ma ahaanayso midaasaan ka leh midda dastuurka horta baa dastuurka anagu noo yaallaa annagaa dalkii u dhaaranay waxaa moodaa arrimaha madasha iyo siyaasiyiintii horeeto madasha madaxweynahana horta madaxweynaha xaq uu leeyahy cid kasta inuu la kulmo oo wax walba uu kala hadlo laakiin go-aanka masiiriga baarlamaanka u yaallaa anigu tusaale haddaan soo qaato madashaas maamul goboleedyada maamul goboleedka aan ka tirsanahay state-ka hirshabeelle anigu dadkaygu maba ogolabo oo waxa u soo qaaday iyo waxa uga wakiil yahayba ma lahan oo maba aaminsano mana ka shaqeeyo gobolkii oo hiiraanoon aniga ka soo jeeday marka cid loo weydiiyo waxay ayaga xaq u leeyihiin inuu uga hadlo maamul goboleed xaq buu ma lahan annagaa wakiilu ah annagaa wakiilu ah anigay iisoo doorteen iyo dad kale midka ah xaq waxaan u leenaa marka baarlamaan oo awooddeyni inaan annagu isticmaalno wixiina noo soo doortay oo shacabkeena noo soo doortay inay naga sugayeen waa adogtiin dastuurkan waqti badanaa la soo maray wacid ku dhiirata waa la waayo maanta jaaniskii fursadda aan haysano inaan furno dastuurka oo wax badan laga bedelo si dadku caqabadaha haddana haystana aan uga gudubno marka maadaama waqtigu yar yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in ibs mobile bankin app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta international bank transfers adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta mobile money transfers adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga ibs adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan facility information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya ibs mobile bankin ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app store-ka ku xirna waa ibs bank